tobabarkan oo soconaya muddo 2 cisha isla markaana ay ka soo qayb galeen 25 suxufi ayaa ujeedkiisu ahaa mideynta fariimaha la xiriira gudniinka gabdhaha. Cabdiqafaar Cabdiraxmaan oo ka socday NCA ayaa ka waramaya muhiimadda qabsoominta tobabarkan. Ugu horreyn, waxaan barnaamijkan maanta halkan aynu isugu nimid wuxuu ku saabsan yahay tobabar socon doona maanta iyo berito. Tobabarkaasi wuxuu ku saabsan yahay gudniinka gabdhaha iyo doorka ay ku leeyihiin warbaahintu iyo sidii warbaahintu ay u gudbin lahayd fariin isku mid ah. Barnaamijkan marka annaga NCA, hay-adda NCA iyo hay-adda Save the Children iyo labo local organization oo kala ah Kaalo iyo Taas ayaa barnaamijkan wadna. Sidoo kale waxyaabaha gacanaha waxaan kala shaqaynaa wasaaradaha wasaaradda cadaaladda iyo wasaaradda haweenka oo arrimahaas iyaguna u maaragtay ka shaqeeya. Marka ujeedadu waxa weeye maanta iyo berri waxaan rabnaa wariyayaashu inay helaan horta faham ku saabsan FGM-ku muxuu yahay, yaa u dhiban prevalence-giisa ama maaragtay xadigiisu xaggee maraya, yaa sameeya, sababaha loo sameeyo, diintu maxay ka qabtaa, sidee la rabaa in looga hadlo. Arrimahaas baan awoodda ku saari doonaa. Gudoomiyaha ururka warbaahinta Puntland Maxamed Daahir Caynsena ayaa sharaxaya doorka ay warbaahintu ku leedahay mideynta fariimaha ku saabsan gudniinka gabdhaha iyo wacyigelinta bulshada. Innaga warbaahin ahaan waxa hadda muhiimaddu ay tahay in dhagaha la furo, la dhagaysto, la fahmo, kadibna la dabaqo. Dhaqamada sida loo bedeli lahaa, bulshada sidii loo wacyigelin lahaa, sidii wax loogu sheegi lahaa, si barnaamijyo iyo maxaa la yiraahdaa aragti waxa weeye isweydaarsi ku dhisan oo ku qotoma cilmi loo qaban lahaa, bulshadana loogu soo gudbin lahaa. Taas weeye taan u baahanahay maanta inaynu ka shaqeyno. Agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta isgaarsiinta dhaqanka ee dalxiiska Puntland Maxamed Ciise Cusmaan ayaa sheegay in dowladdu ay horey xeer uga soo saartay gudniinka gabdhaha isla markaana ay tahay fahamka iyo in lagu dhaqmo xeerarka, isagoona sheegay in warbaahintu ay qaadato door muhiim ah oo bulshada looga wacyigelinayo gudniinka gabdhaha. Xeerkii baa dastuurka saas ku qoran yahay. Haddaba haddii sharciga Soomaaliya sidaa ka tahay, Puntland sidaa ka tahay, wariyayaasha waxaa laga rabaa inay fahmaan qasdigu inuu yahay in sida xeerar ku qaban la raaco afka lagu rodiyaa leeriicidda afka la rabo inay ka radiso oo awooddaas iska leh meel la gaarsiin karta waa warbaahinta. Iyadaa waxaa laga rabaa iyadana doorkeedaas inay qaadato, maadaama iyaga aanay gacanta shaqo ku lahayn, inay afka arrintaa ka radiyaan oo ay dadka fahamsiiyaan. Waxaa laga yaabaa dad badan oo Puntland ah inaanay fahamsanayn in arrintan ay mamnuuc tahay inay dastuurka Puntland xeerka hadda dowladdu soo saartay inuu diidayo arrintan inay dhibaato bulshada ku tahay ay tahay. Arrinta soo hadlaa marka idinku inaad gaarsiisan waana gaarsiin kartaa. Qadiyada ma banaan tahay mise ma banaana culimada ka hadashay. Maxamed Xuseen Dheere, wararka dalsan, Garoowe. Si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo batanka Bay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban, taabo next, kadibna confirm, ugu dambeyntiina geli mbinkaaga si aad u dhamayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.